markii aad maqashay diyaaradaas inay dhacday dareenkaaga muxuu ahaa waa shay qof kasto xanuun ka qaaday marka lama filaynayn inay nooca noqoto laakiin muslimaan ka qadarullah marka hadda waa la ogaaday mise baaritaan xoog leh la sii saaray sababta diyaarad u dhacday الحمد لله عدا قدما بدنا وقع وحي أم ليان إن الديارة دانية تو أي سيف هن أو عبارة لتشوتي هذا. أوكي. نعم. نورتا فيري دولية تهاي بل إن يركا مارك تديارة الدولينا أي أو كابتن كأها وحا سجلوا لبعض تنجر أيو أها وحنا ليري سدات كن أو ساعات أيو هذا كجري marka waxaan rabay daawadayaasha horta inaad u sheegtid adiga meeqa kun oo saacadood ayaad hawada ayaad diyaarad soo waday maxaan inta badanna khibrada qofka duuliyaha ma waxay ku xirantahay saacadooyinka uu hawada ku jiro mise arimo kale ayaa la xiriira saacadooyinka waa saacadooyinka maxay sheegaysa tacliintaada duulitaanka qusaysa iyo waxbaradkaada sababtoo ah any minute ساعات كستو دقائق كستو هودو كجورتا معنى كستو وحكة عصبة لكل بيسا مالك ويل كان ايتو وويل ها بيشا كينيا جوغي اوكي ان ودتك معلين عمري قاس ايتو يار ساعات اسكو هيلين سفيا ساعات اسمع كل واي هاد بريها ايتو وقتك خورا او ديارة ده هدولي اشي بلنايا هين ميليتاري ميس اكس ميليتاري اي هين واكسو بحاني حدا ما هار كيسا هدا كينيا سيستيم كعمل marka dhameysa form 4 muhaajirta umriga 17 15 iyo 18 marka immediately haraka wa school duulitaan wa gali karta wiilkan kasoo qabana amal muxuu bilaabay isagoo 20 sano jira inuu duulo marka hadda 29 jira soo sanad kasto maxaa macquul inuu 900 bis kun saacadood u duulay وانا internationally accepted sababto bil kasto maxaa laga rawaa in aad dhaafin 500 saacadood bil waliba ha aye marka adiga sanadkii aad xisaab la waxaad u dhaafi karin 500 saacadood waa de fatigue sida u daashay ha iyo waxa la nu asal fiirinaya okay sababto maxaa lagu leeyahay marka meel ka soo baxdid diyoonki 8 saacadood ka badi ma duuli kartid marka wiil kana dal fiiri hadda sanadkii 12 bilood waaye sanad kasta oo dhaada 100 saacad oo duulay lacal waa 1200 okay waan hadda ku dhufatay 8 sano way gaaraysa saacad oo duulay waa genuine marka dadkii ka dhintay iyo dadkii saaxiibood mis family ka meesha uga baabay ilaa uu naxristo an duuliya cali nuur waxa weeyaan inta badan ma aragtay wararka sida ay sheegayeen aan horta diyaaradan inkastoo ay weli cadaanin cilada ma aragtay sababta inay dhacdo laakiin diyaarad la mid ah oo ma aragtay nooca Boeing 737 oo Max 800 ayaa shan bilood ka hor waxay ku dhacday Jakarta Indonesia marka wararka ayaa waxay sheegayeen waxaa jira qalab oo ma aragtay computer ama computer software oo diyaaradda ma aragtay lagu rakibay bal waxaan rabaa daawadayaasha inaad horta u kala saartid diyaaradahan ma manual caadi miya loo wadaa miya loo duuliyaa mise inta badan waxaa ma aragtay la adeegsadaa kombiyuutarada ma aragtay diyaaradda ku xiran horta waa fikradda xun oo shacabka banaanka la dhacsan diyaaradda kulli manual waaye diyaarad computer la gelinaya mise autopilot la iskii daynaa waqti kasta oo malaan khususan marka diyaaradda kacaysa markay soo degays horta laazim waa 100% badi manual ba ka dhigna marka qofka markuu dhahaa computer diyaarad duulinaysa waa ben diyaaradda neeto khaasatan 737 max 800 maxaa lagu arkay software-geeda markay descend engage gareynaysa way degi rabtaa marka pilot-ka ma control ga override ma qaba oo diyaaradda kor u soo kacay marka by the time aad organize inay diyaaradda descend xoog ku sii socoto dhulka baa joogta marka taas aad jakarta ku dhacday taas aad sunday axad meeshaan ay tahay addis ababa markay kasoo baxay ku dhacday diyaaraddan so fikradan la leeyahay diyaaradda computer baa duulinaysa ma laha ninkan ay tahay ilaahay ayaa u naxariista uu la tacaalay baashe inuu kor u soo celiyay laakiin hadda waxaan ogaanaynaa maxaa la sheegayaa
diyaaradahan kulli oo generation kaasayto ina la joojinayo aya waxa xusuustaa umalaya markay dreamliner 787 ay soo baxay sidana aad iyo aad maxaa lagu arkay qalab aan batterigeeda oo diyaarad iska gubatay Heathrow London shirkadan Ethiopian Airways sidana Ethiopian Airlines ilaahay ayadoo iska taay mid gubatay iyo kobaalay dalkaasayto London midaneetuna iyo kobaalay marka diyaarad kasto oo cusub markay gataan waxa la badan oo laga fikir ba jira ma lihi qald bay subiyan laakiin iyo ka ku dhacay haraka marka insha Allah waa laga taxdiraa software dal sheegaya wala bedelaya hada oo fiirsana internationally diyaarado dinkani to manufacturers ku soo bixiyo Boeing iyo Airbus Airbus dad badan waxay ku naceen automation kaada computer ayada aad u badan markii yoq la isticmaalay system kaada dhamma la computer Boeing waxa lagu jecel yahay maxaa waaye aan pilot ka command badan u kaleeyay okay oo control badan u kaleeyay okay marka lama dhihi kara diyaaradan ayto hada dafirsas generation kale 737 maxay qabtaa 200 300 400 waa badan yihiin marka tan hada ay soo saareen maxay lahayn 20% and fuel efficiency iyo waxa noocaas ay qabteen marka waxa la qaray ku fiicanada jirta tan lama lagama filayn marka in computer error soo baxaynaysa mis software ganaytu u dibkeeni doona baato waa shay harakay bedeli karaan waan hawada ku soo noqonaysa insha Allah okay marka aan ku yidiyo dabcan kale maaragtay qof aviation industry ga ama dulimaadka ku jira ayaa tahay diyaaradahan markii in dhowr wadamood ayaa waxay go'aansadeen maaragtay in horta ay diyaaradahaas aysan duulin hata wadamo qaar ayaa waxay mamnuuceen diyaarada noocan ah hawadooda inay soo marto marka diyaaradahan markii ay arinta saan u dhacdo ee diyaarada meel la iska dhigo waayo aan qarash ba ku socdaa oo maaragtay insurance ayaa laga rabaa oo aan iraahdo installment kiba laga rabaa marka khasaaraha ma wuxuu kaliya ku soo arooraya Ethiopian Airlines mise Boeingna qayb ku leedahay wallahi wa horta diyaaradahan badid anisa waa qana list to purchase by Ethiopian dadka aha waxa qaadanaysa deynta iska bixinaysa ku direct soo gatana marka backup plan ba iska aviation lawyers wakiila aviation ka hada way ka sheegi karaan maxay leey karaan diyaaradan ay to sababtan dhulka iskiiga dhignay eelanka qaladka la yadeen continue wal aadi kara maxkamad wal aadi kara wa macquul laakiin si waxa noo muhiim caalamka dhamaala wa noolasha bil aadan ina qatar adana sawto pilot ka duulinay naftiisa reer buuleeyay isagu naftiisa wala lug buuleeyay 156 people oo isagu mas'uul ka ayaa jira ninkan hadda dhintay marka mandate maxaa waay the lives of the people wala shibil aadanka marka hadda la ground gare maxaa qarash mis insurance waxas waa laga taxdiri kara bil aadan baa leeyahay wala leh shin kara dib ma laha aan duuliya calnur waxa la yiraahdaa aan gaadidka diyaaradaha wuxuu yahay midka ugu nabadgelyo badan maxaa saas loo leeyahay warun adafirsa adduunaha caalamka dhamaala aan air accident hawada diyaaradaha ku dhacay mise dhulku soo dhacay January ilaa hadda bisha 3 marayna tan oo hore in mid maqalna dhinacaan Afrika marka adafirsana jidka meeqa ku dhimatay shalay kale ayay isma gaareysa okay marka an aviation commission dowladmadka dhamaala 90% was ka safe waxaan taariikhda meesha ku gashay ku weheli horta marka ani uma maleeynaay qof inuu dhigi kara diyaaradda maraxay marka dowliga waxaan ku yidinaa diyaaradda adigu markaad maaragtay daadihinaysa labada marxaladood marka dejinaysid iyo marka kicinaysid te adag wallahi lawada maxay ku xirantahay wax badan shay badan ina firisaar laga rawa aan diyaaradda mar maxa ka caysam iyo roobd weyn daay okay maxa fi ina ka dhahay barada diyaaradda maxa aadan ka taxdiraysa dawash inta ka soo socota marka soo dagaysa cos crosswind ba iska jira marka diyaaradda degitaankeeda iyo kicitaankeeda is the most crucial oo marka diyaaradan lawada alhamdulillah badim haaragna hata midi diyaaradii San Francisco ku dhaw jirtay Asiana wa the last phase markay dagaysay
ciladu imaade marka ciladahan waa iska dhacaan any time okay laakiin ma hay ku xirantahay focus ku qaba qofkii diyaaradda soo dulinay waqtigaas ee to because diyaaradda adiga maanta dhab ahaan hawadu kulul si fiican kugu jirtay dhulku kuma jijibinaysin ha okay marka waxaad ino kala saartaa ama waxaad dawadayaasha u kala saartaa labadan sanduuq oo inta badan ma aragtay laga hadlo markii shil uu dhaco black boxes ka mid ka ma aragtay oo cockpit ka ama ma aragtay meesha ay duuliyaasha ay faristaan codadka ay duubayeen iyo mid ma aragtay flight data ama xogta dhan oo ku saabsan ma aragtay safarkaas bal waxaad ino kala saartaa in boxyadan sidee wax u duuban iyo markii baaritaan la sameeynaayo ma wax ma aragtay sida hadirtan shaashada looga arkayo miya laga arkayo sidii ay wax u dhaceen bal noo kala saar horta voice recorder CVR CVR ka wax waa adiga hadda maqli kartaa adiga oo diyaarad kale aqaaninba maxaa arkaysa control tower wax jira baa jirta airspace ka marka galaysid maxaa la hadlaysa dad ku xukumaaya diyaaradda dhinacna u socda level kale maan rabaa level kale isii way ku fahmayaan maxaa dhihi kartaa hadda ninkan maxaa maqlin muxuu dhahay nin oo cilad baan dareemaya maxaa la dhahay adis iskii soo laaba taas hadda way qorteen taas anybody qof kasta uu dhageysan karaa mid tacliin yar u baahan maxaa waaye FDR flight data recorder tan marka waa wax la isku keenaya camal maxaa la arkayaa initial phase of takeoff marka diyaaradda ay kacaysay marka muuqaal ahaan miyaa loo arkaya haa badi maxaa la arkayaa elevatorga aileronka say kala ahayeen se u dhaqdhaqaaqayaan diyaaraddan iyo waqtigaas iyo CVR-ka iyo FDR-ka motoraha se shaqaynayeen motorkan miyaa dame mis motorkan biyaa qaylinaya haa waxaas ayta la isku keenayaa marka u kaadi ma banaanka kaliya miyay ka duubaysaa macalmisi gudaha gudaha iyo banaanka dhamaalaha okay haa maxaa la arki karaa xataa maxaa arkaysaa marka diyaaradda lugta soo dejinaysa lugaha miyaa u soo baxay mise weli uma soo baxeen FDR kulli way sheegaysaa maxaa ku arki kartaa FDR-ka maxaa ku dhigi kartaa dhinacaan ayto shidaal ma aadayn injinkan motorkan shaal leen aanu aaday waxas kulli marka dad tacliin qara hada fiirisa this forensic investigator oo aviation ka waa dad iyo pilot yaa soo ahaan jiray mis engineer aviation ka ahay marka isu ka keenan adiga 90% 100% saxna noqota laga yaabaa okay marka waxaan rabaa inaad maarti hadana noo kala saartid waayo waxaad mooda maarti shirkadda Boeing oo maaragtay diyaaradan 737-800 max in maaragtay hadda dhibaato weyn ay kala kulmeen arrintan marka inta badanna maaragtay dadka waxay eedeeyaan corporate world waxa lagu tilmaamo maaragtay in musuqmaasuq u meesha soo galo oo maaragtay marka dadkan baarayo ma dad ka madax banaan miya shirkadda Boeing ma dad maaragtay hay'adda ay ka socdaan ma hayad independent ah oo madax banaan miya oo maaragtay yani qof in baabaatay saameyn lagu yeeli karin ama influence lagu yeeli karin wixii report uu soo bixiyo oo maaragtay oo khibradiisa ku saabsan ha ha independent waaye hadda I'm sure civil aviation authority Ethiopian involved annaka Kenya amal hadda Kenya civil aviation because sudan is saddex qof aan wali matay will be a stakeholder in this investigation in kala ogaana waxa waaye diyaaradan si ku dhacday american naftood maxay qaban ka wax la dha NTSA okay NTSB NTSB dooda in ay ogaatay waaye diyaaradan ay tusay ku dhacday so hadda waa adiga suspect amal waaye Boeing okay suspect amal waaye FBI waska gali kartaa okay investigating agencies oo badan aska gali kara maxalli gara idanka diyaarada marka sameeyseen se ku sameeyseen marka iyagu inay barnaamij soo dejiyaan questionable wax kasta way noqonaysa marka mid kale oo ku sheegay marka maxaa waaye all these people Boeing u shaqeynaya some of them diyaarada sbir wa fulayaan marka ina wax ka qariisa ma ahan moqta okay okay so noloshaada been u sheegaysa marka wixii daacadnimada ogeyeen ay sheegayaan wax la qarna ma lahan aviation okay okay marka Ferry Cali Nuur miya hadda kor meel aad taariikh ahaan shil diyaarad intuu dhacay oo maartay labada sanduuq midka xogta iyo muqaalada maartay duubaayo iyo midka codka maartay duuliyaasha duubaayo iyo maaragtay dadkan aad sheegaysid oo kala duwan oo maaragtay interest kule arintaas ama diyaaradaas dhacday in ay ku heshiyaan
بقول كيف بقول سببتا diyaarada uu dhacday tan iyo san iyo san iyo san ahayd meed dhacday way dhacday okay and most of the time way dhacaysa because wax la qarin kara ma lahan and waa wax la isku keenayo marka probability marku dhinaca aada sababta tan ay noqonaysa fikradaada iyo fikradeeda inay isku kalaana laga yaaba ma la dhigi kara inay qalad kala gali kara fahmaysa so wax la qarinay mar aviation because sidan ku sheegay waay bari ala diyaaradaas fuuleysa marka shalay da shicib ka damaal binaa u sheegtay bibban u sheegtay marka aad isku galeysa okay marka fiir bal waxaad ino kala saarta diyaaradan dhacday iyo adigu diyaarada dawladeed maxay ku kala duwan yihiin diyaaradaha waa different okay very different waqta hadda maxaa ku sheegi kara Toyota amal Toyota Land Cruiser iska jira Toyota maxaa kale Prado iska jira Lexus iska jira ali hada fura inta gelis iska kaxan karta diyaaradaha waa kala duwan yihiin ma arki karta Boeing ta lagu sheegayaa qayb badan bay soo bixiyaan 737 ba iska jira 747 787 marka da 737 kan ito generation badan bay kala qabaan nin tan duulinaaya tan haraka mu duulinaaya ma xaal oo inoo fikradda si hadan la bedelo because maxaa arkaysa motor dhinaca laga shidaa in hadan dhinaca laga shidaaya button dhinaca aan hayna button dhinaca la keenay marka it will take you ala hal bil amal orientation in a simulator geeda aad oo hadan si fiican kala baratid waa diyaarad okay en duliya ali nur waxaad maartay ka dhawaajisay arin aan rabo dadweynaha si fiican inaad uga dhaadhicisid oo ah simulator hadii kelmad af Soomaaliyan u raadiyona waa wax wax la eg wax wax u eg bal simulator ziyashan inta badan maxaa loo adeegsan la yahay qofka markii la tababarayo diyaaradda caadiga ah intuu duuliyo inta badan maxaa loo adeegsadaa simulator waa isku mid waa isku mid ayay wixii simulator ku jira iyo waxan diyaaradda caadi ku jira 100 by 100 waa isku mid aha in fact simulator way ka si fiican tahay diyaaradda neeto caadiga en mar aad oo qatar galeysa aad ugu tusay adoo simulator ku jirta oo aad dareemaysaa ha qatar ku jirta baa la uleysay oo soo baxaysa marka ah okay diyaaradda caadi si qatar lagu gelin marka ha alla diyaarad iska wada meel khatar loo gelin karo macquul macquul ma diyaaradan id simulator la sheegay motor dhama la laga dameeyay maxaa lagu leeyahay motor dhama la ka dameen diyaaradan dhulka dhig iyadoo si fiican u soo caga dhigatay ba rabnaanaka marka simulator waa shay muhiim in fact dawladaha dhamaale maxay isku afkarteen lix bilood mis sanadkiiba qof inuu simulator dana ku laabto sababtoo ah diyaarada adoo iska wada the whole year any emergency any accident aad galin ba laga yaabaa marka laakiin simulator maxay ku xusuusinaysaa motorka baa shalay iga dameeyay diyaarada dhulka u dhiga maxay ku tusaysaa electronic kulli baa iga dameeyay seen diyaarada aanay tunalku u heli karaan ha okay and alinur bal waxaad daawadaasha u sheegtaa inta aad diyaaradaha soo duulinaysay maalinta ama marxalad ama waqti aad istiri alaylaha maanta khalkhal baan galay maxaad la kulantay khalkhal maalin kasto waa galla moogtahay adiga shalay sida ku soo kacday maanta ku soo kacdo kala duwan tahay marka tii ilaahay alxamdulillaah wuu nabadbaadi aniga hadda ka warada shil waan galay diyaaradda waan ka badbaaday oo xaqiiq ku dhacday in South Sudan bay ahayd diyaaradda marka halin baa ku dhintay afar baan lahayn hal baa ku dhintay mid agtayda fadhi hore in diyaarad isla wadna ICU saddex bilood ku jiray marka waa shay iska caadi ah bal shirkaas noo sheeg maxaa dhacay maxaa diyaarad ma dhulka ku soo dhacay last phase of landing by ahayd marka diyaarada marka control baan wayne dhulka iska imaaday adiga and marka maani kasto waa arkaysa mandoyte leg turkana helicopter baa iskii dhacday and few months ago abadeas wadan kenya iskii dhacday so waa iska dhacaan marmar laakiin si ina la dhahayaa kuwa nini aviation is not safe maahan fiiri ali nur shaqsi soomaaliyeed baa tahay bal waxaad inoo sheegtaa maaragtay sida ma loo ilaalinayo nabadgelyada diyaaradaha aad arkaysid hadartan caalamka oo wadamo badan ay joojiyeen maaragtay duulimaadka diyaaradda maaragtay dhacday axadii aan soo dhaafnay diyaaradahan Soomaaliya u kaco oo Soomaaliya ka soo baxo yaa u maqan walaahi Soomaaliya waa wadankeena aan Soomaali baa ku nool
marka civil aviation ka wadanka sayto inay hadda runtii ogaatay ba la rawaa because wadanku soo kacay maamul ba iska jira hadda aniga waxaan ka culculad lahayn maxkamada diyaaradahan Antonovka late 14 ka diyaaradahan qarnigoodu dhamaadeen ee ruska laakiin maxallay xamuul bay qaadayaan hay waa qaadeen anaga Soomaalida aan ahane diyaarad lacala shalay baladooyin ka dagtay si fiican mise maxay ka dagtay maxaa la galkacayo maxa arkaysa dad iska soo fuulay hadana maxallay ma diyaarad qali waa aan dulka iska fadhiisanaaya Soomaalida hayna maxay ma diyaaradan kursi ma qabta diyaaradan ay safe ma ahan ma tii ilaahay ba joogay waqtigay baan imanaya marka diyaaradaan ay to regulation code ina la fiiri hadana waayo sababta hadda badi passenger ma qaadan laakiin late 14 ina qaadays ba ummalaya marka ina la joojiyidana because diyaarada markay dhacdo Antonovtan 100 jeer bay ku dhacday South Sudan okay and dad badan ba ku baabay anakana ina walaalahan Soomaaliyeed waxas qabsata ma dooneyna marka waa ina regulation kala fiiri hadana okay okay marka dabcan kale waxaad adigu dareenkaaga wuxuu yahay ma aragtay in and maamulka hawada maaragtay Soomaaliya ama Somali Civil Aviation wa in ay xoojiyaan sharciyada u dejisan oo ku aadan maaragtay duulimaadka diyaaradaha sababtoo ah intaan wali barnaamijka bilaabin ayaan in wuxuu igu lahaa waxaan arkaynay engineerkii oo diyaaradda saaran oo wayar isku rakiyo arashiyam saas bay u duulan waxa arkaysaa diyaarad saas iska lagu leeyahay ma diyaar dib ma lahan arado waxa la rakibaya wali iyadoo halka ku jirta ajeeb marka waa wax u bartay nimankaan ayto ina la joji way marka shay adiga time bomb ay daana ingiriiska ilaaha ka qabta Soomaaliga aan marka kulay ugu dambeyntii Cali Nuur waxa weeyaan dad muruga far badan ayaa jirta oo hadii aad fiirisid rakaabka ku dhamaaday diyaaradda ka dhacay diyaaradda Ethiopia ahadiisda muslimiinta ugu yaraan 52 mi ayay gaarayeen 52 marka ila hadartana ma aragtay kulay wax meed lama helin iyo ma aragtay dadkii wali murug iyo ma aragtay walbahaar iyo psychological problems ayaa dadka haysta laakiin su'aasheeda ayaa waxay tahay guud ahaan commercial flights ama diyaaradaha ma aragtay ganacsiga ee dad ma aragtay rakaabka qaado dadkan diyaaradda ku dhintay wax ay ismiyeleeyeen ha ha okay badi mahajir insurance oo waxa la iska taxdiray laakiin si hadda camal anaga muslimiin sida u nahane follow up waxa la sayto ma subin karna okay qafa in sheegay muxuu ilaahay 120 kan ay to muslimiinta dhimatay muxuu ilaahay hadda rajab iyo ramadaanka muslimiinta aad bay u baabaan marka waqtigeeda soo dhawaaday ila sayd looga fikiray ma ahan laakiin wax xasaas ma ahan because joke kama noqon karta dad maharkeysa lagu leeyahay reerki shan baan uga baabaaday joog mukanyata iska sugaay aabba walaal hooyo la sugaay marka inaa loo taxsiyay waaye wixii la siin kara hala siiyay because I'm sure Boeing waxay ka soo qayb galeysaa Ethiopian Airlines itself